daawada ayaa soo dhawaada jawiga magaalada laas caanood iyo saaka waxaa si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga ee flow somali tv waa sidan jawiga magaalada laas caanood iyo saaka oo bilihii u dambeeyey degenaa oo wax dagaala ayna ka socon halkani waa bartamaha magaalada laas caanood aan marayno hadda ku sugannahay sidoo weeye suuqa magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ay bilihi dambeeyey kala deganaa wax dagaala ayna ka jirin hadda waxaan usii jeednaa dhanka iyo galbeedka magaalada laas caanood oo waxaan sii mari doonaa magaalada in badan waa sii arki doontaan daawadayaal si toosan nooga socda daawadayaal halka idiin muuqata waa ay jeshi ama saldhigii dhexe saldhigii dhexena waa kan waxaa dhammaan laga tirtiray astaantii islam waxaa si toosa uga shaqeynaya maamulka khaatumo ama ciidamada xaqudirirka ss hadda waxaa ku socota shaqaa ku socota calankii baa lagu sawirayaa si toosa ayaa shaqa ugu socotaa
كرا كسمين هاي وقلبيت كا مقالة لا سعرود ولي لكن مقالة دا كل حجرنا taawayaal goobahan aan marayno waa goobihii horgalada Soomaaliland u joog jireen oo lagu dagaalamay laga saaray sida aad u jeedaan waa goobii ay dagaalada qaran ku dhaxmaayeen ciidamada xagu dirirka SSC iyo kuwa dulmi raadiska islam taasi waa gurihii dadka shacabka ahaa ay madaafiicda jirada kaga qaadeen waxaan si toos ugu kala laaban doonaa